Audio Jungle. waa salaam nabadeen magacayga waa maxaa gaadiga daawaneysna yama youtube maanta muqaalkeena waxa ku saabsan waxa tagaynaa jasiirada abri bariyaha kamida tagi jiray sababta u tagi jiray jasiiradaasna waan idin kaga sheekeynaa marka meesha tago jasiiradaana waxa ku taala banaanka Tobori ama magaalada deganay Gothenburg banaankeeda ay ku taala tren ayaa loo raacaa 40 daqiiqo ayuu trenkaas kooda jasiirada 20-25 daqiiqo ayaa doonta ku sii wadeysa insha Allah inta wadada ku sii jiro waad tusinaa magaalada qaybo badan ayuu dhaxmaraa magaaladii horeeto xafad maaynallaha ayuu dhaxmaraya iyo xafad kale oo Marie Blanc la doonto intaas si socod waad tusinaa hal tren ayaa tago trenkaas xafadida ayuu ka baxaa taas ayaa raacaynaa si toos ah inuu geenaya carruurta markay ciyaaraan qeyladooda ama qeylaysba wax lagu farxo waad ogtahay deegan kan ina carur digin agdeena deegaanada qaar marka aad tagto carur iska daaye shimbirta xitaa kama la waaqiyo soo marka taasna waa wax ilaahay looga mahadinayo hadii aad wili kanaalkayga subscribe saar waxa kulay subscribe leh taa shuwaan tragaan hadda inta kasoo baxay lambar 12 ka ayaa raacayna stop ugu dambeeyo ee magaalada uu kiistaagaayo waaye yani magaalada banaankeeda tragaan ayaa raacayna ilaa meesh ugu dambeeso hadda xal ayaa baa shan stop koor inuu soo bilaawday laakiin meesh ugu dambeeso markuu tagaa ayaa deganina meesha ugu dambeysa ee maanay daashaas gadaal ayaa doomaa laga raacaa waa arkeysaan waa tareenkii meesha ugu dambeysa ee ugu soo degtay hadda doontaas ayaa raacaynaa marka jasiirada markaa tagaa kaga sheekeynaa sababta meeshan uu imaan jiray bariyaha ka mid ah daawasho wacan tareenka waa kasoo degtay doonta uu lugeynaya doonta xaggaas ayaa laga raacaa soo doontaaneeto waxay tagtaa jasiirada badan yani jasiirada badan ayaa meesha ku yaalla soo dooman kala duwan ayaa taga meeshan xarun ciidanna way ku taalaa soo haddii ay suura gasho in daroonta ka kici kara meeshaas waa kicinaya waayo mararka qaar daroonta ma ogolo meelaha qaar ciidamada ay degiin maba kuu kaceysa faaminu yani googleka ayaaba ka xiray soo markiidana waa fiirinayaa hadday shaqeynaysa hadday shaqeyn weysa dee taleefkaa isticmaala mafahanti kii sheekeena sababtii aan meeshan u imaan jiray markii yacni 2016kii bilowgeeda ilaa dhamaadkeeda imaan jiray tan Jarmalka aadin koor soo sababtaa meeshan u imaan jiray waxay tahay meeshan waa meel degan waxaan isu xasuusaa badi waddanka magaalada xamar xeebta ayaa isu xasuusaa waa xeebta markaa tagtid jawiga ka duwan jawiga markaa guriga joogta ama magaalada aad joogto jawiga ka duwan ayaa galeysaa waa sababtaasi tu waayo badda markaa imaadid carafteedii udgoonkeedii waxay isu xasuusinaysaa ina xamar joogo oo kaleeto biyaha marka usoo dhawaadeen mar walba farxadeeda farxadda way ka badataa waayo biyaha aad u jeclahay soo marka xilli kuleelaha waa imaadaa hadda weli qabow waayo banaanka markaa seegta cabaaraa taagnaad gacmaha ku qaboobaayo soo samarka waa imaanaa marka qoraxda saad usoo kulaato yacni 30 grader 40 grader ee tagto sababtaas ayaa imaan jira waayo jawi degan ayaa galeysaa cidna kugu mashquuleysa jasiirada waaweynta meel cidla ayaa tagi kartaa dharkaaga meeshaa dhiganay qofna kugu mashquuleysa dad ma joogaan yacni jawi degan adi keliya iska baashaala hadaarta waa kalumaysan kartaa hadaarta asxaabta isla raaci kartaa maalinta kadib meesha ku sumaysan kartaan waa yacni jawi aa cidna kugu mashquulin oo degan yacni
ونبت قليو أكو دريمة سمفت يعني ساس درت دا ماجر الجزيرة دا أفرتن دقيقة يا أصوص عنه دونت أفرتن دقيقة يا سوقي أفرتن دقيقة يا تقول عونه لاك هذا دونت ما كده جنا أيو واي أفرتن دقيقة مسوق كري وأصو منا جاجة إيه سو منا كنا حنا كنا عز جاكد وين نموتي سو دونت أنا سرنا ولا نقنا على إنفت ما كده جنا أي إن شاء الله مركي يعني سمرك اللي جاري بيشة تضبط وراح زاد صوت اللاتا سو كل الجزائر دي ما ضو جوج عادي يا بنان كل جوج راي ما أنا مرة يدنا هذا الدبايا ولا عملنا دوت بشوف دم بس استعجت أنا أفرت دقيقة يا صعلنا ما قالنا يا كل عملنا عدونتي وكسود دكتي وحاولوا جينا ماش ترينكا التليفون كنا قدامي رأب أقول كيو توني شنا كوجر دب جاجر نموت دبالي ما ذي جاجر مسوق هذا حتى ترينكا ذاك جاجر يسلها تيجي تكي حتى ماشوا كوجر سو عدي لي خبط وتلاف قدامه كنت ضاب أقول جناح وان الحمد لله حتى ترينكا سكر وحرجينا تليفون كيو توم برسنت هذا يقوه حتى أنت مجال حتى كتجا ماركنو نص نقدم تليف كاجاجر سكوي جناحنا وانا سكيل علي أوايو هذا تيجي كوصلة وبقرب تليفون كيو قدامه يا سو وين اسكيل على وهذا قد هدف اللي هذا خذوا حوا ويحسوا كراي واركايا ورجع الحمد لله شان حرجينا مقالنا مقال اكيد شيء نقضان وقهو حنا بنان كنا قرحه يا جرتو قرحه يا جرتو بنان كذا لكن وقهو وقهو ماشي نبط واي وقت نبط مره نبط وقهو انك سو عندنا بدان اي كد وانت بدي وطن كان انت الاوشن انت بدان محل ايش من تريان كان مره بي قهو اي طيب حتى صدون غير هذا المركز تاع قهو سنه سو قهو واركنا هذا التليفون كان يقدم او مقالك ما سي ودي كرين وحرب انها مقالده كو صدر قيمه كم ده مقالده لكن التليفون كان يقدم درونت ما استعمال كرتي تليفون كان قبل بتري تو ساس درت تقصب حق ودنا حافظ ما قهو حنا جري جاكيت في عمود جاكيت فعنا سوقشتي وحرجينا انا مقالده انا كل دون تهدي ادولك نلقي سبسكرايب صار وحكى عشان انا سبسكرايب لهذه نبدا